قدوميها أقل كسرية بارلمان كسوماليا مدنع عبدي حاشي عبد الله أي ويلين أيان كحيقيني دي سا أيام ما أنت شر قدومي كالفادي أفراد أي كلان كيشانات أي قلها أقل كسرية كاسي أو أجنده سوها آخرين طلبات أي هندسة شرعيات كقحوتيغا إيا مغنقل يدونك وغهرين قدوميها قدقة أريمها قدها أقل كسرية سنتر ديقة حسن حسين أيها سنتر رد اللو ذاك تيور بحنتا أخرين طلبات أي هندسة شرعيات كقحوتيغا إيا مغنقل يدونك أو أي توسين سحيد إيا سيقين كو سمييين قضبادة قار إيا شرعيغا وحا لغسو كردييي نمبر عصب سيلو عدييو وحا لو لجيه إيريغا كوح مركستا أو شرعيغان كميدا حاكسونا نغوتي كوح المركة عدي مغنقل يدون ودن كسو قلو wuxuu soo gali karaa isagoo koox diineed ah ama koox dhaqan ahaan aynaan islaheyn oo wadankana dhibaato ku ah markaan u yeernay la kulanay waxaan wax ka weydiinay macnaha koox sida ku cad eray bixintana kuma jirin qodob kooxda fasiraa kuma jirin marka guddiga markuu si fiican u eegay waxaan isla garanay inaan kooxdii qeexno lambarna siino eray bixintana ku darno koox waxaa loola jeedaa dad la cararaaya cabsi maangal ah kuwaas oo aan lid ku ahayn diinta islaamka dhaqanka soomaaliyeed iyo shuruucda dalka u taal koox kasta oo aan intaas aan ka hor imaanin magangelyo doon way noqon karta intaasi kadib hindisi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka oo doodiisa la gudagalay ayay sanataradu ka dhiibteen aragtiyadooda iyo doodaha ay ka qabeen qaar ka mid ah qodobada sharciga oo ay ka horjeediyeen golaha wuxuu xaq u leeyahay in uu soo galo dalka loona aqoonsado magangelyadoon magangelyadoon loo aqoonsado mana jirto sifo sharci ah oo loogu diidi karo qaxootinimada qodobkaas waxaan leeyahay dad maan ka qaba anigu waxaa jira dad fara badan oo aynu dana siyaasadeed iyo damac siyaasadeed iyo damac dhuleed ku jiro aynu dalisna oo inagu soo butaacaya oo haddana dalka kusoo butaacay oo buuxa tusaale maanta haddaad marto waqooyi bari iyo waqooyi galbeed labadaba waa isku dhadhowyin baa soconaysaa meelaha qaarkood dadkaan ka sheekeynaya mana ogi waxa sharci ah oo joojin qoxoontina maaha dadkaas haddana dadka noocaasa aynu ognahay waxay u socdaan waxaan ku dari lahaa ku talin lahaa qodob xadeeya in lagu daro xeerkan inuu yaalla qodobkaas uu senator aboon qorna soo jeediyey unbaa anigana aan aada u sakangaraynayaa in aada loo kala saaro wadamada duriska oo wadanka shaqo u yimaada iyo sharciga magangelyada qodobkaas inaan aada u xoojinno baan jeclaan lahaa marka oo wasaaradda arrimaha gudaha ay aada u hubiso qofkaani ma shaqo wadanka u yimid mise magangelya u yimid wadanka especially wadankan duriska nahay oo hadda abwaanku sheegay oo dad badan oo shaqo doon ay u yimaadeen arrintaasina isha isaga aynaan soo jeedinaya waxaa lagu qoray marka laga hadlayo xubnaha guddiga sagaal xubnood ayaa la yidhi guddiga waa inuu sagaal xubnood ahaadaa fakradaas waxaa lagu sheegay marka xubnaha guddiga ka sokow inuu jiraayo xubin wakiil ah wakiil ka socda hay-adda qaramada midoobay ee qaxootiga ayaa lagu martiqaadi doonaa inuu noqdo xubin kor joogto ah waxa uuna haystaa fursad uu ku soo gudbin karo fikirkiisa kuna soo jeediyo talo khusaysa dalka dadka soo galaya soo gudbinaya codsiga yacni guddi dalka uu leeyahay ee soomaaliyeed oo ishu mucayan ahe dalkeenna iyo dadkeenna khuseeya go-aan ka gaaraayo in xubin hay-ad kale ka socoto sida qaramada midoobo kaleeto ay minbar ka noqoto sida muuqata kaliya waxaan loo ogolay inuu codeeyo laakiin aragtidiisii ra'yigiisu leeyahay shirarka guddigana uu ka qayb geli karaa
تاسنا سفر تيجي دلك حرنمدي سي مجدي سي داو كتان هامسناي مركز دهورتو وإن فرقداس لجحت فان قبعة وأن لقدرن هي هذا سي جد جا سو شقدي سلا سكلا لو حريد كرا أما شق هان لو وداي كرا دعي كرتا لكن أنا جد جا قف أجنبي تو صار دحفر يستو سومالي دو ماشي ايقوانك وقا قاري سي عدي قحوتو اقبل اي سي عدي ديدي سي هيد قرابة مدوبي ودحفر دسا هيني تلاي رأي كوية لطاي سحنا مركا شروع انا كالهكتا انا جي هيدا عالميقا شروع داس نور دا حيسان نغلو ودا شقين كرا مركا انا وحان قبا هرت قضب كا ان ماشي اللقا ترو وحان مركا هوري سكن قرينا يا قضب كو سنتر عبد الحكين كارلي وها een hay'adda qaramada ee wakiilka ka socda ma ahan in uu gudiga uu ka tirsanaado wax macquul ma ahan kaliya waxa la rabaa shuruucda ay qaramada midoobay ay dhigaysay Soomaaliya si uu ku abaalay garee lehed inay ka shaqeeyaan muhiimta ay laakin xubin ka tirsan ay oo ka socdo qaramada midoobay in gudiga lagu daro een oo shirarkooda ka qayb galo ayadana ma aragtay wax la qaadan kara ma waa sakin gareynaya in laga saaro een mid kale ee waxaan rabaa een cutubka saddexaad habraaca soo codshashada iyo go'aanka qaadashada qofka qaxootinimada ah in lagu daro qodob dhahaayo qof kasto oo isirkiisa Soomaali yahay dhalashada doonta haystay inay mamnuuc ka tahay in qaxooti loo aqoonsado in lagu maaragtay meesha lagu cadeeyaan rabaa waxa dhici karto dad Soomaaliyeed oo wadamo kale ku sugan oo dhalashooyin kale heesto oo intay imaado wadankii inay duruuf inta ku qabsato laga yaabaa inay qaxootiga ay naf ka raadiyaan inay qaxooti noqdaan marka waxaan soo jeedinayaa in ma aragtay qodob oo diidaayo mamnuucaayo qofka isirkiisa Soomaali oo yahay inuu san sharciga qaxootinimada soo codsan karin in lagu xaqiijiyo sharcigaana codsanaya waxaan ay maanta kale fulkayna sidaa u doodno in wasaaraddi shaqada lahayd ay joogto oo halka wixii su'aalihii ka soo baxay la weydiiyo gudigu halka ku darsado hadda hal maalin oo dambe waqti dambe uu ku noqdo soo ururiyo marka shirkii saddexaad la isugu yimaado laakiin hadda waxay isu keen fuulaya waxa weeye su'aalihii maanta aad keenteen ama qaabkay dee u soo diyaariyeen gudigu iyo su'aalihii niiba waxay noqonaysaa maalinta shirka saddexaad in laga jawaabo oo wasaaraddii timaado oo ay noqoto inay ka jawaabto kadibna halka aynu gabagabaysano sidaa la ajligeed maanta shirkeennu sidaas uu inoogu dhan yahay aada iyo aada baad u mahadsantihiin shirkuna waa inoo xiran yahay halka waxay noqonaysaa gudigay ku xiran tahay dee waxa weeye dabcan xubnihii hadda waxay soo jeediyeenu inaad soo urursaan oo ku soo dartaan wey taladii laakiin ma hayno wasaaraddu ay jeedin lahayd maanta laakiin isla maalintaasay noqonaysaa inaynu raacino aad iyo aad baad mahadsantihiin shirkuna waa inoo xiran yahay Bushra Cali Nadir CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet